iyadoo walaac xooggan laga muujinayay xaaladda faafitaanka xanuunka coronavirus, ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ay shaacisay dad laga helay xanuunkaasi oo ku sugan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka galmudug ee magaalada Galkacyo, Cabdikariin Ciise, ayaa sheegay in xaaladda xanuunka safmarka ah ee coronavirus uu ka sii darayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dad laga helay xanuunka, kuwaasi oo ku sugan magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. In caabuqa coronavirus waqtiyada ugu dambeeyey laga soo bilaabo bisha labaad ilaa iyo maanta ay taariikhdu tahay bishii saddexaad 13-deedii, wuxuu caabuqan ku sii fidaya dhammaan galmudug oo dhan. Waxaa la helay 3 isbuuc ugu dambeysay 24 kiis, inka badan ayaa la helay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay cases dhimasho ah oo ku dhintay qaybta isolationka ee magaalada Galkacyo. Waxaa moodaa in uu cudurku sii fidaya maalinba maalinka, tamase la helay kiisas badan. Waxaa macquula shalay markii la helay 5 la helay, waxaa macquula maanta hadii la baaro 10 in la helo. Marka waxaan dareemeynaa inuu sii socdo xawaare uu ku socdo, si degdeg ah inuu ku socdo cudurku. Laakiin bulshada Galkacyo ku nool ama Mudug ku nool ay iska indhatirtay. Waxaa jira dad xaafadihii jooga oo ama magaalkii jooga oo calaamadihii ku sheegaya, laakiin aana awood aana micnaha aadeen xaruntii caafimaadka ama isbaarin. Waxa waaye 25 kiis ba hadda waxa la xaqiijiyay, laga soo bilaabo bisha saddexaad laga soo bilaabo ilaa xilligan maanta la joogo, waxa la xaqiijiyay 25 kiis ba la xaqiijiyay, iyo kiis kamid oo dhimasho oo jira. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.